بريايا وهو تاني وقل كدايا وهو تاني وقضى كرايا وهو تاني وقابر يايا وهو تاني وقل كدايا وهو تاني وقابر dadweynaha halkan isugu yimid oo ah boqortooyadii iyo shacabkii Soomaaliland gaar ahaan sii ah Hargeysa deegaankeedii dhabta ahaa hoggaamintii iyo saldanadii iyo boqortoodii intaba soo ahaa oo aniga aanu isku mid nahay oo dadkaygii ehelkaygii deegaankii aanu isku mid ka ahayn ee wax walba wadaagaynay in oo dad wadaagaynay inuu wada jirka wadaagaynay inuu deegaanka wadaagay inuu maanta halkan fadhiya farxad qiimo badan ayay galiyeen saldanadu waxyaabo fara badan bay leedahay inkastoo marka horeba aanu aaminsanaa wax badan in xisbiga u qabteen laakiin markii halkan ka hadlayeen askar iyo Mustafa iyo Nugaar saaxiib u sii nahay ee halkan ka sheekeynayeen berga hore muuse dhiseen ee nas ka soo horjeeday ismaanaan aqoon haddaan soo aqoon lahayn waxa laga yaabaa layd baa iska socota shaydaano in aanay yeelan haddaan u warabo sida mukale iyo miisaan kale ee elbaxnimadu ay ka muuqato ee xadaaradu ay ka muuqato ee aad u soo agaasinteen ee u soo diyaar garowdeen ee u muujiseen taageerada iyo cududda iyo muuqa iyo maraq muruqa aad u haysaan inaad gelisaan xisbigeenna wadani aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii ay u yidhaahdeen madaxdiiga horeysay waxaana aaminsanahay beesha cabdi ciise iyo beheedu in xisbiga wadani aydaa ku cusbayn ee aa kamiti ahaydeen aasaase ka ahaydeen aa ku jirteen maantana aad u timaadeen inaad muujisaan cududdiina laakiin aydaa ku soo biirin taana waa ku mahadsantihiin dadka halkan jooga waa hoggaankii Soomaaliland waa madaxdii Soomaaliland waa boqortooyadii Soomaaliland sidii carabaha berigii Ingiriisku hadduu inta xornimadeena siiyo waxaabay ugu maqaalaa marba salaadiintii deegaankan ka soo jeeday loo soo jeediyey inay boqortooyo qaataano dee qadar yar baynu iska noqon layna ama sacuudi yar baynu iska noqon layno idinna dadka hoggaami laydeenoo balaayaba lama arkeen runtii imaanshiyihiinna xisbiga wax weyn bay usoo kordhinaysaa waxay usoo kordhinaysaa ma aha codkiinoo keliyaata ma aha waxay usoo kordhinaysaa hoggaamin bay usoo kordhinaysaa cabdi ciise ninka beerkay baa waxba ka garan maayo dhinac waxaan iska nahay dee tol baan nahay oo walaalaan nahay anna nin reer nuuraan ahay ciida garahana waxaanu nahay isku mataa maano waa la iskaa raaciya marka beesha cabdi ciise iyo beheheeda ayaan leeyahay waan salaamayaa runtii sharaf weyn iyo farxad ayaa aniga ii tahay in caawa ka soo qayb galo ka warrama hadduu ninintu maalin riyoodo isiraada codkooda dilaali kartaa bal ka warrama waxaan leeyahay ciddii dilaal hunguri kaga jiray dadkani dadkii codkooda la dilaali jiray ma aha yaanay kaa qaldamin oday ay xirsiiska qolan yihiin guddoomiyaha xisbiga ayaa uu marti badnaabaa la yidhi uu iska lugayn jiro maalintii dambe ayuu wada istaago xisbi labada wado teebaad raacda markii dambe uu mid iska raaco allabari buu la kulmay markaasuu markii dambe yidhi wallaahi mar baan lumi gaadhay iminka caawa mar baan lumi gaadho seediyaashay cabdi ciise iyo bahiisa ka maqdaan gaadhay caawana sharaf weyn bay noo tahay inay isku raacdeen oo ay isu agaasinteen oo muujiseen inaa xisbiga wadani isbabal taagtaan oo isbedelka qayb ka noqotaan insha allahu tacaala isbedel khayr qaba alla inooga dhigi doonaaye isbedelkaa khayrka qabana insha allahu tacaala cabdiraxmaan baa hogaaminaya
waxaan rajaynayna insha Allah ta'ala inuu inagu hoggaamiyo inagu hago kaasayna inana ku garab galeynaayo harara iska taageynaa Soomaaliland oo dhan bay doonaan inay u aaydo Soomaaliland oo dhan bay doonaan inay ururino Soomaaliland oo dhan bay doonaan inay midayno Soomaaliland oo dhan bay doonaan inay wanaagsanaato maanta codkeenu ku bedelaynaa codkiina insha Allah ta'ala uu dhacaya doorasho way dhacaysa qofowna ka shakiin doorashadu way dhacaysaa way qabsoomaysaa inana diyaar baynu nahay waxaanu baalana in codkeena ku bedelo insha Allah ta'ala oo ugu horeeyo gudoomiyahaygii gudoomiye Bashiir Cabdi Axmed Balaayax oo isagoo shaqaale dawladeed ah u bareeray inuu hoggaamiyo isbeddeldoonka Cabdi Ciise iyo Bayis ilaa heer uu shaqadiisi ku waayay aad baan leeyahay lagu saxaabeeyo Bashiir Cabdi Balaayax inagu maanta ku biirimeyna xisbiga waxaynu muujinaynaa awooddeennii taageero ayna walba u haynay kaasi waa qodob qodobka labaad xaraj weyn iyo culays weyn inaga ila haystay ayaynu awooddiisa saaraynaa oo waxa kowka ah urur siyaasadeed iyo xisbi kale isagoo jira ayaynu awood iyo cududdiiba halkan isugu geynaynaa taasina wax yar maaha oo cidna lama qaabilsana dadka halkan isugu yimi iyadoo aan maaragtay la wacyigelin oo la kaabayngarayn ayaa qof waliba wuxuu gartay waayeelku wuxuu gartay soo jireenkii iyo tajribadii iyo waayo aragnimadii soo dhacayay intii Soomaaliland ay jirtay iyo doorashooyinkii aynu gelaynay waxyaabihii laga dhaxlay dhallinyarada iyo aqoonyahankuna waxa hagaya aqoontii ay barteen ayaa waxa u soo baxay in dalku isbeddel u baahan yahay caawa sidaa arkaysaan iyadoo intan laydina dabada joogto xafladan aanu caawa qabsannay ee soo inta soo jiftay xisbiga ka mid ah aad baan uga mahad celinaynaa aad baan uga mahad celinaynaa waxaanu leenahay xisbiga wadani waxaanu isla garanay markaan ay ka tasha samaynay talayada hoos u eegnay uunda badanay dhalinyaro waayeen inaanu garabka ugu xoogga badan siino xisbiga wadani go'aan wuxuu ku qaatay xuduuddiisa muruqiisa isgarabtaagiisa intaaba inuu isla garab taago xisbi weynaha isbeddelka wadani ardaagii Cabdi Ciise bihiisa ee ardaagii ardaayada oo maanta doonaya inuu qayb lixaadna ka qaato guushaada inuu guushaada qayb lixaadna ka qaato waxaan kaloo isagana soo dhaway tilmaamayaa murasha waxaan u jeedaa gudoomiyaha xisbiga wadani wiilkii wiilasha ardaagani waxa weeye ciidda gala reerka la yidhaahdo waa madaxdiisii waa loo baahnaa inay caawa runtii aan ka soo qayb galo iyagoo sidaa u dhan oo isku dhan oo taageeraya xisbigii rajada aad iyo aad baan ku faraxsanahay ma maalinta colka iyo dagaalka mise marka nagaanshiya iyo ummadda loo talinayo war maalinta colka iyo dagaalka kuguma haysanee war marka dadka loo talinayo noodaa horta ninkaasi nin fuucaan baa intuu qosleey buu yidhi dee waayee taliya waxaynu u baahanay ninkii dadka u talin lahaa ee isku yabyaabi lahaa ee ka tegay soo celin lahaa ee ka joogay wax saluugsan saluugga ka saari lahaa taasaynu u baahanay waa inkaas aa ku codaysaan oo ku dadaashaan waxaa noo farxada waxaa la yidhaahdaa hadii lagu sheegana waa la sheelaa haddaan lagu sheeginna waa la sheegaa Cali Sanyare ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo faatixada umara waxaan sidaa u leeyahay ninkii labaad ee la socday baana Cali Sanyare allah yarxama ee xisbiga ku soo biiray maalin ku soo wada galay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba madaxdoo dhan il adraxmaan ugu weeyahay insha allah madaxda xisbiga wadani oo ugu horeeya musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi gudoomiyaha xisbiga xogeeyaha guud dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka
marka uu horeeyso waxaan halkan mahad ugu celinayaa xisbiga wadani oo ii igmaday inaan noqdo xogayaha guud ee garabka haweenka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mar labaadka waxaan leeyahay waxaan u sheegayaa xisbiga wadani inaan nahay tolka iyo inaan nahay ardayga ugu weyn Soomaaliland ee ugu qiimaha badan waa ardayga ay saldanada Soomaaliland ka soo jeeda saldanada Salaadiinta marka kol hadii ay maanta xisbigi wadani gunta u xidheen waxaan rajaynayaa kursigi Cabdiraxmaan oo waxa ka xiga 14 bilood hadii Ilaahay ira xisbiga kulmiyeena waxaan u sheegayaa waa xisbigi waa ardaagii markii horena dhisay maantana waxaan leeyahay ku quuso talkay uu tashaday waxaan loo tashaday in xisbiga rajada shacabka guulna waa noo rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi markii hore waxa mahadle Ilaahay isku keenay halkan Cabdi Ciise iyo Bahiisa iyo mar labaad xisbigi wadani ee idinkoo ii wada aadii keenteen aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa waxaanan idin leeyahay maalintii hore xirsi wuxuu idin yidhi war ninkaasi aanu inu ugu dhicin maanta waxaan leeyahay inaan dhacno daaye laba xildhibaan waa la soo baxnay maantana waxaanu nahay xisbiga wadani sidaan ugu dhannahay cid naga maqan ma jirto waxaanu doonaynaa Soomaaliland اعتراف الشاه أنا واعتراف أنا صورنا وبس عارف كم نقطة وهان وهاينا قرش ياشي سوماليلاند لو اعترافي استقبلهم إن شاء الله وأنا نقاري دولنا وأنا دولنا سومالي لان لما أنت ألقى إلى شاركة طويلة صحيحة سومالي لان دوريد الله صحيحة سومالي لان سامين كويالة دوريد سومالي لان دكي دكو سومي رئيسة هم بحرين oo shacabigeeda kala qaybista oo xaafad xaafad iyo reer reer u kala qaybista oo qaar cadaw ku sheegta waxaanu rumaysanahay waanu ka shaqayn doonaa in inanka la sacaaro jooga iyo kaargiisa ay walaal noqdaan waxaanu ka shaqayn doonaa in Soomaaliland dib loo isku soo celiyo oo ay walaalowdo Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland waxa qaybinaya ha dhacaan Soomaaliland waxa qaybinaya ha dhacaan wixii kale qobaya ha dhacaan